ilaaga buul uu dhigi kabuur oo aan ku ahaa kaalinta arrimaha jacaylka ayaa flaanta yaad u dhinteen kasar uu ahaa 76 sano jir wuxuu qayb ka ahaa jilaayada boqortooyada kabuur ee aad ku buux dhaafiyay shirkadda bolwu oo ah laanta flaanta ee hindiya jilaagan ayaa isu weyn u soo caanbaxay sanadkii 1913-kii xilligaas uu jilay filimkii u horreeyay toora ka ahaa wuxuu ahaa mid ku saabsan jacaylka dhalinyarada aan weli gaarin 20 sano wixii xilliga ka dambeeyey wuxuu jilay aflaan jacayl u badan oo muddo 20 sano ah uu si joogto ah uga soo muuqanayay wuxuu guushaasi ku gaadhay markuu si wanaagsan uga soo caanbaxay jiliinkiisa jiliinka Rishan Kapoor waxa uu aflaanta ku soo biiray isagoo aad u yar sanadkii 1970-kii xilligaas oo aabihii Raj Kapoor uu filan la sameeyey kaasoo lagu magacaabo Meer Naar Jogar dhowr ka mid ah aflaantiisa sanadkii 1980-kii ilaa 1990-kii Ghal Khalman Kaarz iyo Jinrin waxay noqdeen kuwa ugu sarreeyay ee liibsaday waxa uu ahaa nin aad ugu wanaagsan dhanka qoobka ciyaarka aflaantiisana waxay ku jiray heeso ilaa iyo hadda aan wa aflaanta guulaysatay ee Rishan Kapoor Rishan Kapoor waxaa inta badan la jilay si aad tiirshada caanka ahayd ee Neto Zinko waxay isla jireen filanka ugu sarreeya ee dhanka jacaylka ee Belu waxay kalgacaylkaas la aadeen ilaa bannaanka waa inay isguursadeen sanadkii 1980-kii wiilka Raybin Kapoor waxa uu sidoo kale yahay jiliin ka gaaray guulka gaaray dhanka aflaanta Bollywoodka waxa uu sidoo kale aflaanta la jilay atoriyaal kale oo caan ah 10 sano la soo dhaafay wuxuu qayb ka noqday aflaan kala duwan oo door kooban uu ku lahaa kuwaas oo sidoo kale xiisa yeeshay warka la xiriiray inuu dhintay kansar wuxuu imanayaa maalin kadib markii uu dhintay Irfan Khan oo caan ku ahaa Bollywoodka iyo Hollywoodka Rishan Kapoor waxa ku dhacay kansar loo garanayo sanadkii 2018-kii wuxuuna Hindiya dib ugu soo noqday bishii September ee sanadkii hore kadib markii muddo uu daaweyn u joogay magaalada New York 4 ayaa loo cararay isbitaal kadib markii naqasku ku dhagay walaalkii Raybin Kapoor ayaa sidaa u sheegay warbaahinta qoyska jilaagan ayaa xaqiijiyay geeridiisa isagoo fariin ku sheegay in si ayar ayar u dhintay Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa telefishinka caalamiga Star TV